gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta gobolka hiiraan si markaasi uu kala hadlo faafitaanka covid-19 sida warkan magaalada beledweyne uu nooga soo diray wariyaheena maxamed cabdi baadil gudoomiyaha cusub gobolka hiiraan mudane cali jayte cismaan ayaa kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada beledweyne kormeerkan ayaa ku salaysanaa inuu ogaado xaaladda isbitaalka iyo bukaanada jiifa isbitaalka intaasi kadib gudoomiyaha ayaa shir gudoomiye shir looga hadlay sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ee covid-19 ama coronavirus kaas oo ku faafay waddamada caalamka gaar ahaan dalkeenna soomaaliya oo laga helay dhowrkii sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhagaystay qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka hiiraan iyo maamulka guud ee isbitaalka magaalada beledweyne kulanka uu saacado badan socda ayaa markii soo hadlaaday waxaa faahfaahinka bixiyey gudoomiyaha gobolka hiiraan mudane cali jayte cismaan gudoomiyaha ayaa sheegay in dhakhaatiirta gobolka hiiraan ay isla garteen in si deg deg ah loo furo goob loogu talagalay in qofkii laga shakiyo lagu karantiilo dhan kale gudoomiye jayte ayaa tilmaamay in 72 saacadood ay ku xiri doonaan xadku gobolka hiiraan uu la wadaagay ismaamulka soomaalida etoobiya taa haddaa inta kaga gudbo waxaan rabaa arrintan inaan dhowr arrimood guddiga dhakhaatiirta iyo hay-adaha ay qusayso talaan u dirnay ay ku maqan yihiin waxaa ka mid a in la helo goob karantiil oo ciddii maxaan ku idhaahdaa laga shikiyo la geeyo annagana waxaan xoog saari doonaa sidaan u xiri lahayn xuduudda iyo sidii aan u joojin lahayn waxyaabaha soo gala markii haddii xuduuddu furan tahay waa laysu furan yahay weli fayruskiina waa jiraya waana xanuun dilaaya 72 saacadood ee fooda nagu soo haysa waxaan jawaab ka bixi doonaa amaan xiri doonaa xuduudda ool gobolkaana uu la leeyahay kilinka shanaad ama dowladda etoobiya uu la leeyahay xiri doonaa haddii alla idmo mana dhici doonto adeeg dambe oo ilaa balla arrinkaani wax halka yeesho isu socodu ma jiri doono waxaa kaloon samayn doonaa haddii alla idmo wax kastoo iskaashiya oo arrintan wax lagaga qaban karo inaan xoog saarno guddiga dhakhaatiirta iyo hay-adda OCHA iyana waxaan aad uga codsanaya inay laba jibaaraan dadaalkooda iyo WHO dowladda federaalka soomaaliya wasaaradda caafimaadka khaasatan halkani ma yaallo agab caafimaad halkan wax ma yaallo wax ma garan karna xitaa qofka inuu xanuunka hayeen kale halkan ma yaallo cisbitaallo badan oo haddii xanuunkaasi dhaco dadka lagu kala lagu karantiili karo waxaan testi ku qaadi karnana ma hayno wasaaradda caafimaadka soomaaliya ummadda soomaaliyeed ay u dagaalgelayso ee ay u qaylinaysa dadkaani inay brioriti siisaan codsanayna dowladda soomaaliya meeshan gurmadaan u baahannahay inay nala soo gurmado ilaahay baa gurmad leh maxamed cabdi baadil soomaali cable tv beledweyne